دي إلهو يربينين يسو بني آدم كوا دولي وانا محو آي محان سيدي محان كورا بسدها يدقاق لوغو ورعوكرا مراح لوغو لاينا يا قبتا ويدا ماذا وقت قيد هادي ألي راه وقت قيد وودا ماذا هادي ألي يرادو شبابنا واكو قولي سنينا دادكو ميل كستو جوغان نوحان ربا إنا رشيغو وحي ماان تدعي قول درما إنا قولي أهيت لأن وحي نسيسي نيسا محو آي انرجي اسكو دوبنان حوغلي ilaahay maanta silk shilkaas markuu dhacay ila maanta meel kasta Soomaalida ku nool dibadda iyo dalka gudhiisaba taageero iyo hanbalyo iyo garab istaagid un baan kala kulmeen dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku noolaan inta u sheegay inta dibadda ku nool ee qurba joogta waxaan leeyahay kuwa shabaab beesada u soo ururiyo ee tirada yar waxaan leeyahay qalbigina Allaah soo toosiyo shabaabna waa dhamaaday wixii dambi hor u geysteen ilaahay ay idinka caafiyo لكن فرصة إذن فرن ولي إن أتمحو أهد دينة إيا الدلق إيا دادك إن أتو قرقارتان ولي فرصة أهد إذن فرن إلان دينة إيا الدلق إيا دادك ووانوليهين واجران وان النوران يعني دي الليران قوة كالة آدي آدان أوم هاد علين أيو أمانو والبقرقار كالة قرب تاغن دادك صوماليات كان جران داودة لقرب تاغن مساجد داد لسا قوة باهن محاكو رابيل قصادرة قويسسكو دي فاميلو دبيلة ويكو مهد سيين لكن waxaan u soo jeedeynaa hal baaq wax kasto aad qarash ku bixin jirtay jooji maanta ku bixi waxa aad bixinayso dagaalka lala galay shabaab ku bixi halkaas dawladda Soomaaliya gacanteeda ku ogow annaguna waxaan ballan qaadeynaa waxa ugu tala gasheen oo dalka iyo dadka iyo diinta in loogu gargaaro lagu bixiyahay ayaan ku bixinaynaa iyo midka inta u taagan ee u dhimanaya u dhaawacmayo ayaan biilkiisa iyo aaladka uu ku shaqeynayo iyo agoonta uu ka tagay iyo curyaanimta ku curyaamay ayaan ku garab istaagayna waxaanayna dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaan leeyahay maanta aan dhinaca u wada jeesano masaajidda aan dhiseyno iyo maxaan ku raaday iskuulaadka iyo wax aan sameeyno intii muddo ah iyaguna aan hakino xoog iyo xoolo waxaan leenahay aan meesha u jeedino waa muddo kooban ilaahay idankiis waa ka soo jeesanayna dib u dhiska dalkan waa u wada jeesanayna mashruuca dib u dhiska dalka Soomaaliya shabaab basa naga hortaagan waddo airport dekad khayraad dhulka ku jiro la soo saaro ma u fiican oo la helo dhamaan nimankana burcada ha hortaagan nolol fiican oo izzi iyo karaamo iyo sharaf leh maalintaasay noo wada bilaabanay marka wax walboon hayno dadka Soomaaliyeed meel ku soo joogan xuquuq baaqaya aqli iyo xoog iyo xoolaha loo jeediyo waxyaabaha ishaacaadka iyo dacaydaha ay sameeyaan shabaabkan ayay inaan ku dhicin aan ka leexan waa murtad iyo waa munaafaq iyo waa magaciis iyo wax ka jira ma jiraan dadka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol waa muslimiin waliba ku toosan diinta islaamka oo meesha ay tageen gaarsiiyay waliba diinta islaamka shabaab kama dhisin masaajidada maanta Yurub iyo Ameerika ka dhisan ee dadka Soomaalida ay dhiseen shabaab ma dhisin Soomaalida muslimiinta ahaa dhistay oo dalalka tageen dhulan masaajid ku ooli jiray masaajid ka dhiseen dhulan dugsi quraan ku ooli jiray ka sameeyeen dhulan asturaad iyo xijaabka maxuu ahaay dhaqanka islaamka aan laga qanay gaarsiiyeen waxa diinta islaamka fidinaya waa dadka Soomaalida ee muslimiinta ah ma ahan shabaab fikirka shabaabkaana diin ma fidiyo kii diinta fidinayo caqabad ku yahay kii diinta ku dhaqmayo caqabad ku yahay aan fahamna marka la dagaalanka shabaab waa caqiido waa diin waa Alla u dhawaasho waa adduunyo suuban iyo aakhira suuban oo isla socda waay dadka waxaan leeyahay fursadaha laga faa'iidaysto yaanan la qaldamin maanta yaanay ku gafin kii shalay shabaab taageero ilaahay raxmadiisa waasac waay maantay kuu furan tahay inaad raxmadda ilaahay iyo wixii dambi hor u gashan ilaahay aad ka magan gasho ood carfis ka weydiisato haddana aad muxuu ahay kafaaro guud iyo naxariista ilaahay waxaad ku kasban lahayd aad la timaado kii weligiis aan shabaab taageerina weligaaba waa toosneyd hore u sii toos oo wadada qabaan leena aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadkana meel kastoo joogaan guul baryaha soo socda iyo maalmaha soo socda baryaha soo socda iyo maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya waxay soo saari doontaa awaamir cusub dhaqanno cusub dadaallo cusub iyo isbeddello cusub oo dhinaca amniga weliba si gaar ah u quseeya ayay dawladdu la imaan doontaa taasna waxaan rabaa inaan ayadana dadku ay ogaadaan way soo socotaa wax propaganda iyo magaciis laga wixiyo maah kaambeynka shabaab lagu qaadayo ayayna ka mid tahay
isbadallo dhinaca amniga isbadallo dhinacyo badan ayaa dadka Soomaalida arki doonaan barabaganda iyo maxaa ku jira magaciisa maaha waa isbadal jiddi ah oo horumarka amniga iyo sugidda amniga dalka loogu talagalay dawladuna isbadaladaas ayaa dhawaan aad ka arki doontaan dhinac maamul maamulkaas dhinac walba amniga ahaado maaliyad ahaado dadnaadka dadka ahaado kulli waad ka arki doontaan isbadaladaasi dadku hal jaan qaadaano خير بدنا إنه رجيني يقول وأنا أقول سنينا إلهي إذن كيس وما ستين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.